انتو على wanaagsan qaarteena daawanaysa dhamaantiinba meel kasta oo aad ku sugantiin magacayga waa Cabdinaasir Nuur Socdaal waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta soo dhaweynaya kaafi soo dhaw waan dhowahay walaal Socdaal waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan toddobaadlaha ee fanka iyo sugaanta wayahay dabcan waxaan filayaa markii ugu horeysay oo aad saxaafadda soo fariisanaysan tahay waa inta badan faniinta aynu halkan ku casuuno waxaynu weydiinaa iska inta badan su'aalo markaasi aan sida uga adkayn oo markaa ku saabsan fanka Soomaaliya iyo faniinta Soomaaliyeed waxaan ugu horeeyay su'aasha inta badan ku soo celcelinay noqonaysa bal waxyaabaha inta badan qofka ku dhiirigelinaya ama sabab u noqonaya inuu markaa fanaan noqdo bal adiga maxay tahay dareenkaaga kasbay ama dhaliyay inaad fanaanad markaasi aad noqoto horta ilaa yaraantaydii fanku waxa ahaa wax igu jira waan ku hamini jiray anoo iskuulka hoose dhiganaya kii sare mar walba waxaan ku hamini jiray inaan mar uun ama saxafiyad noqdo ama aan heesaa noqdo imikana labadii midna kama fogaano heesaa baan noqday way kaafi aad baad u maasantahay inta badan marka aad fiiriso fanaaniinta Soomaaliyeed iyagu markaasi xilligan soo baxay aad u fara badan yihiin taamal oran karaya in fanku uu noqdo mid sahal ah marka lagu soo galayo oo qof walba uu iska noqon karayo fanaan maya fanaan sida lagu noqdaa way adagtay laakiin si microphone loo qaato way fududahay xaqiiqatan waayo waxaas dad aad arkayso maba talentii uma wada laha fan cod ha noqdo tembadi iyo wixii ha noqdo laakiin inta fanaan lagu tirin karaa way iska yartaa aad maastay maxaa karaysa heestii ugu horeysay aad qaado ama meel fagaara ah bulsho markaasi aad ka dhaxaysto dabcan hay'ad bartaadiga gataale barkale dooneen mid fogsin hadaa tahay axdiguna barkulayahay waayahay franka markaasi ama fanaantaasi saado iyo waliba beer dalaashay dabcan waxay soo dhixi kamid ah heesaa inta badan dadka ay aad xusuustaan shakhsiyad ahaan adiga abwaankii markaasi ku dhiirigeliyay ama dadkii fanka kugu soo qabtay ama fanaanad in la noqoto ka dambeeyay hal ilaba iminka ayaad ka sheegi karaysaa abwaan Cabdiyare Caaqilka aan aad iyo aad halkan uga salaamayo waxa qofkii ugu horeeyay idhaha fanaan baad wad heesi kartaa igeeyay go musician heestii ugu horeysay ee tumay wayahay dabcan inta badan marka heesaha la qaadayo laxanka la saarayo waxa lagu saaraa kaban adiga bal markii ugu horeysay meel lagu geeyay laxankaaga la tumay heestaadii miyaad u filaysay in qaabka laxanka loo saaray kabanka noqonaysa inay ku soo baxaysay mise waxaad filaysay in music la saarayo maya waxaan u filayay inay kabanka ku soo baxayso waayo imaka aaladan muusigo 100% waxa xataa ka fudud ayadoo fiicnaashaba la gaadhay xataa waxa ka fudud kabanka laakiin dadkii ma fahansano way aad baad u maasan tahay sheekadaadii dib ayaan ugu soo laabanaya heesta ugu horeyso dadka inaan markaasi aynu isku barno ama adiga dabcan aan kugu barno maxay noqonaysaa hees qalbi ooman leedahay haya maxay macna markaasi ka dhigan tahay qalbi ooman heestan qalbi ooman kulay aniga wax qisadeeda ay ku saabsan tahay maaha erayada waxa le abwaan Cabdirashiid Muuse Kudcur waan salaamayo fan ama abwaan markaas aad ugu soo soo kale laxanka waxa le Daa'ud Xanfar Ustaad Weyn muusiga subxaan yaale way codkan waadiga waayahay daawadayaal waxaan idinku soo dhaweeyaa heestaasi markaasi la yiraahdo qalbi ooman iyo fanaanada daada yar kaafiga xorba daawasho wanaagsan شقبة ويمينيو
jacayl adabeehaye abaliidhigo yarimi macaan umilkiyo dhibtiyo aramida jacayl adabeehaye abaliidhigo yarimi macaan حبيتنا إحسان كعربين قلبي دقه كوقول لي حبيتنا إحسان كعربين إريد جعيل أفكن كتر شيء وعمانا يا أنا مسلمين وإنساني نمي قر ما ذرحمين أريد جعيل أفكن كتر شيء وعمانا يا أنا مسلمين جعيل عذبيني أباليدكو يرمي معان أمالكي ودبتي وأرمي ذا جعيل عذبيني أباليدكو يرمي معان عاشق baa ku ilmeynayo waliba ku ilaashanaya ay halkaasi markaasi si gaarsiisay fanaanada markaasi kaafi xurma xogaan dareen jacaylna way inagu beerta ayaan filayaa bulshadeena daawanaya meel ka soo joogtaan nabad bashbash barwaaqo ayaan dhabaantiin ba hawada idinka leeyahay barnaamijka fanka sugaanta ayaan ku guda jirnaa waliba qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa kaafi aan ugu soo laabanaya miyaad filaysaa hadda fanka Soomaaliya ama fanaaniinta Soomaaliyeed qaabka isku dhaxgalayaan maadaama kaafiyo reer Hargeysa aata Muqdisho iminka ay joogto inay keeni karayso in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay isku soo dhawaanayaan طبعا waayo annagu hadan fanaaniin nahay waxaan nahay muraayadii dadka wasa kulli annaka sidina laga arkun baa lagu dhaqmaayaan wada karta waayahay inta badan fanaaniinta halkan ay timaado ama aynu wareysano waxaynu weydiinaa su'aalo kaftanahay diyaar ma noqonaysaa su'aal ku diyo way su'aal baa inoo jirtay oo tiilay oo ahayd hooyada iyo aabaha intay ku dhalan ka hor maxay ku ahaayeen dabcan waa laga jawaabay haddii aan ku raado su'aasha labaad toddobaadkan barnaamijka markaa u yaalo waxay noqonaysaa sida ayuu qofku ku ogaan karayaa inuu jecel hayo sidee ku ogaanaya inaad ranag miyaan garanana mala cuntada laga go'aya walkii boodariye aad baad u maasan tahay su'aasha dib u dhiganaa waa isku dayaysaa maya toddobaadka dambe loo dhigataa aad baad u maasan tahay fanaaniinta dambe ayaan fursad siin doonaa dhanka kale to waxaana soo qaadanaa iyaduna markaasi aynu xurmaynaa
fanaaniinteena Soomaaliyeed ee markaasi hobalada waabri iyo dhammaan fanka dadka markaasi magaca ku leh haddii aan ku iraado fankii hore fanaaniintoodii qaar ka mid ah heesoodii haddii aad taqaano noo qaad yaad inoo qaadi lahayd dabcan waxaan inoo qaadi lahaa aan aadna u jecelahay khatar daahir iyo saad cali labada hay midkood bal heesaha ay leeyihiin mid ka mid ah codkaaga ma nagu siin kartaa mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo miraalihiisii midigta igu qadiyo muujadba isidaate naftu kayo muhatana iga maqanaaye ma maqanahay ma jooga ma mirkacay ma nagayahay aad baad u mahadsan tahay dabcan halkeedii baa dhigtay inkastoo aanan dadkii hore waaya aan soo laabano barnaamijkani ee fankii sugaanta kaafiyo dabcan fanaanad baa tahay weliba da'yar oo soo baxay iminka caasimadda Soomaaliya Muqdisho joogta bal dumarka fanaaniinta ahi qaab caynkee ah ayay iyagu ku abuuri karayaan shaqooyin kale marka laga soo tago fanka ma jirtaa yani shaqooyin kale qabtaan gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed dabcan way jiraan fanaaniin isku horta fanka iyo shaqada hala kala saaro fanku waa wax hobby ah laakiin ma aha shaqo haddaan maanta dhaho fan baan ku shaqaysanaya meelka ma gaadhayo laakiin haddii fan iyo shaqo la isku dhex wado inkastoo anagu aan dumar nahayba oo dee gurigiina la dhigto uun aanu shaqadiisuna sugayso haddana fan ma noqon karo waa wax qofka hobby u ah ma aha wax shaqo ah way kaafiyo runtii isbedelo badan baa wadankeena ka dhacay waxaadna moodaa in sheeg fanka Soomaaliya in hadba dhinac walba markaasi uu horumar u ka sameynayo qaarkoodna dib u dhac marka qaarkood ay dhacayaan haddii lagu yiraahdo heesaha Soomaalida ama fanka meesha ka qaldan ka sax halkee ka qaban lahayd waxaan ka qaban lahaa fanka cadadkan taraha badan ee horta soo galaya in la yareeyo waayo waxaa ku filan imaka marka Soomaaliya kale loo eego 20 fanaan ama 15 fanaan oo magac iyo muunad dadkiina u yeelaya ayagiina leh laakiin marka meel walba mee aad stage wala tagto lagu oranay kan waa fanaan mushkilada saasa talahan belaad way heesta labaad ana soo xulay dabcan xaqiiqo ka soo way heesaha runtii dadka reer Muqdisho aad bay ku xiisanayaan maadaama markaasi Muqdisho mudayana marka aad joogto igada kurbada ayaan maqlay heestaasi oo YouTube kan ka daawanay ma ida masiri karaysaa ereyada ku jiray dabcan hay maxay ahayd عاشقا كنجري تراك بدني انت انك بدي انت انك بدي بس marka qisadeeda yaa ku sameeyay sidee ku timid hay ان هستن eriyada waxa le Cabdir Caaqilka an aadi adalka naga salaamayo laxankana sidoo kale Yusuf Xaybro waxa weeyaan ustaadka ii bixiyay xurmo ما شاء الله musikana isla subxaayo waayad hadal badan ma filayo inaan markaa aan ku sii darayo heestaasi waxaan rajaynayaa codka wanaagsan kaafiya inaad ku raaxaysanaysaan igada kurbada daawasho wanaagsan
كبضي واتوكركيو كشي ونها كل اللي قشدي يقشي ضي كلي واتوكركيو كشي ونها كل اللي قشدي يقشي ضي كلي مركن كل علمي اللهيد أمبك عمهلين كان انت اللهيد أمبك عمهلين مركن كل علمي كان انت اللهيد أمبك عمهلين كان انت اللهيد أمبك عمهلين مرادوكو هلاي او كانديو كوغو خيري هوغان هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو يغدا كربدا هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو يغدا كربدا مرادوكو هلاي او كانديو كوغو خيري هوغان هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو يغدا كربدا هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو يغدا كربدا نفتكو عالماضي توخيو كالقاع لوقتكو بحرهي لوقتكو بحرهي نفتكو عالماضي توخيو كالقاع لدونتكو بحرهي لوقتكو بحرهي سوادوكو فكيت كمريبينو كدد ما نتبذن ما نتبذن كدد سوادوكو فكيت كمريبينو كدد ما نتبذن ما نتبذن كدد قف بواكل كي يوحو كسبضي وعتابي جري يوحو كسبضي وعتابي جري قف بواكل كي يوحو كسبضي وعتابي جري يوحو كسبضي وعتابي جري مراتوكو هلاي او كانديو كوغو خيري هوغان هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو يغدا كربدا هاي كانينو هاي غولاكو فيني كليغا ودو نغدا كربدا مراتوكو هلاي او كانديو كوغو
xidhay hoggaan hay keenino haygula kufine keligaa wado igadaa kurbada hay keenino haygula kufine keligaa wado nagadaa kurbada. dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. waxaan rabaa kaafi inaan ku weydiiyo ma hadda intee baad ku qiyaasaysaa haddii aan ku iraado dadka ku yaqaano ama ku taageero ee fankaaga jecel waxay gaarayaan tira intee leeg bay gaarayaan markaad qiyaasto? maasha allah kolley aniga isma imaaj garayn karo laakiin waxaan soo arkaa maanta qof bulsho badan garanayso waayo haddiiba aad barihii bulshada gashay marka intee ku qiyaasay boqolkii meeqa ku qiyaas kartaa? 60 baan dhihi karnaa maanta. aad baad u mahadsan tahay. fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu marka inta ay yimaadaan waxyaabaha inta badan aan ama ka sheekeysano ama in dhaxmar waxa kamid ah nolosha caadiga markaasi ay ku noolaadaan. markaad fiiriso magaalada markaad soo aado kaleeto iyo saameynta bulshada markaasi aad kala kulanto waxyaabaha aad ka xasuusto ma jira oo xiiso leh? wallahi horta markii hore aan cusbaa ma ahani oo aan cuntada saan u dalbanayaan ibisku qabnay laakiin hadda oo maxaa oran jirtay markaa? markaan dhaho walaalo maxaa yaalo cabitaan lagu dhahay isfarmuuta taalo hebelooba anigu horta taas dhib baan isku qabi jirnay maalin sidii ama aan soo cocktail baan rabay inaan dalbado soo afaan ugu sheego waan garawaa walaal cocktail baan rabaa cocktail garan mayno mar dhawaytaaba halkan keenteenaan arkaya taagnaanin hadda cocktailkaas qaar baa laga yaabaa dadka inaysan garan maxaa loola jeedaa? halkan furlaata la dhahaa. idinkana maxaa tirahdaan? anakuna mushakal iyo cocktail baan dhahnaa. waayahay waad barateen aad filayaa ay maxaa kaloo noo faa'iideynaysaa? waxyaabo badan sida talmuuskii oo laba loo kala garanaya halkan annaka talmuus dhan ma naqaano halkana falaastiina talmuus baa la dhahayaa qaboojiibiyana talmuus baa la dhahayaa waana xagga talaajad aan dhahnaa. idinka maxaa tirahdaan? annaguna talaajad baan midna dhahanaa midna falaas baan dhahanaa. kii shaahna waa falaas kii kalena waa talaajad. sidaas kala duwan. halkana labadaba talmuus baa lagu wada diray. waayahay kaafiya nasiib waxaad u yeelatay inaad noqoto gabadhii markaa fanaanada ahay ee ugu dambeysay inoo soo afjaraysa dabcan barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan iyadoo markaa la gali doono bishii barakaysneed ee Ramadaan. maxaa markaasi dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee caasimada jooga iyo kuwa kale caalamka inaga daawanayo ee baraha bulshada iyo meelaha kale inaga daawanayo maxaad fariinahay oo aad isleedahay balgaarsi oo aad inoo isdaa? والله الحمد لله horta nasiib waxaan u yeelanay in bishii barakaysnayd ee soon 2 toddobaad wax ka yar inooga harsan yihiin soo si kalena waxaan ugu sii faraxsanahay in qofkii ugu dambeeyay noqdo ee barnaamijka lagu soo khatimayay waxaan gudbin lahaa kulley dhalinyaraha u badnaadaan waqtigii baashaalka uu soo dhameynay bisha Ramadaan insha Allah anka faa'iideysano. waayahay dhanka kale dabcan waxaa laga yaabaa dee qoyskaagii iyo asxaabtaadii inay Soomaaliland badan yihiin haddaan jaanis ku sii ku iraado intii aad garanayso boqol haddii noqdo xataa waa salaami kartaa ma ka faa'iideysanay? dabcan waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa 3 jeer xaq mudan hooyadii macaan Nimco Yuusuf Ismaaciil soo kale waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa walaashayda dhalatay warsan abahay labaad xaaji Cabdilaahi sidoo kale dhammaan asxaabta oo ku sugan Somaliland amaba halkan aan dhaho intaan magacooda aan soo koobi karin ugu horeyso walaashay Sumaya oo hadda ila socotaba ana saaxiibtay ah soo kale Xaawo socdaalo aan aad ugu faraxsanahay inaan hortiisa maanta fadhiyo شادية شرف مرنا فنانتي مرنا ولا شيء سوكله وحن آدي هالكن عن مرنا إلوبين عنو كالسلامية عبدير عاقلك عن مرة والبدهو ميوان عن أونلي ليتشم ويان عن كغفاني كرو حقا فانك وياهي انتي اي إلودن وحن ليهي رالي هذا وحواه الماني هذا لكم وجهة qofka binaadinka hayna maskaxdiisa waxa weeyaan markaan oo kale tooy maqlan kartaa
waayahay haddii aan ku iraahdo heesta ugu dambeysa ee barnaamijka keliga ayaa ciyaarayo halkan istaagayo ma ku qanacsan tahay bal socdaal weyn eegin waayahay heesta ugu dambeysa ee barnaamijka magaceeda maxay noqonaysaa hubsimo hubsiimo hubsiman dacal mara فذكرت نقضنا إن دب سوء عشاء waxaa waaye filaya xogaa daadiskii ayaa xogaa laga soo laabanaya kaliya ayaan rabaa inaan halkaa ku cayaarto aan aniga halkaa isaga baxo intaa barnaamijka soo xirin waan kaaga mahadcelinayaa kun jeer iyo in ka badan waqtiga qaaliha aadna siisay waana ku faraxsannahay insha allah waxaan ku rajeynayaa fankaagu inuu sii hormaro waxaan ku rajeynayaa mustaqbalkaagu inuu wanaagsanaado waxaan kaloo ku rajeynayaa inaad insha allah nin baari mustaqbalka ilaahay markaas uu ku siiyo amiin ضخاي وضع عيان ورسديا عيان ورسديا البان هالقراديا رجان وقاضيا رديو ضخاي وضع عيان ورسديا عيان ورسديا ماجي مغضبي اندوهم بريق صدان وبسيمان دع المرا فذكرت نقضنا عن كان دي بسوء عشاء فذكرت نقضنا عن كان دي بسوء عشاء ماجي مغضبي اندوهم بريق صدان وبسيمان دع المرا فذكرت نقضنا عن كان دي بسوء عشاء فذكرت نقضنا عن كان دي بسوء عشاء طاقذكي بضي موقع هوشان مري طاقذكي بضي مبقى هوشوي بضي وهي أنا كميل بحو إنان هايبشان مخورو مفتاحي لوغا ديغي وقامبو إيغو هيا طاقذكي بضي موقع هوشان مري طاقذكي بضي مبقى هوشوي بضي وهي أنا كميل بحو إنان هايبشان مخورو مفتاحي لوغا ديغي وقامبو إيغو هيا
كاغديا هربا كليجي سيدا جعيل كوقدي صدرن عيان لهلان هلا عيان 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 لهلان هلا لان هيل كاغديا هربا كليجي سيدا جعيل كوقدي صدرن عيان لهلان هلا عيان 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 لهلان هلا ilowga naftayda waday ayaa hoosii dhigo hayaankii shalay ambaday ayaa weli higsada habeenba hog bandega ayaa weli higsada habeenba hog bandega ilowga naftayda waday ayaa hoosii dhigo hayaankii shalay ambaday ayaa weli higsada habeenba hog bandega ayaa weli higsada habeenba hog bandega taaqada kii baday ma oga hawshaan maray taaqada kii baday maba oga hawshuu ibaday hoheeyana kamay baxo inaan haybshana ma huro naftaahay looga dhigay hoggaan buu igu hayaa taaqada kii baday ma oga hawshaan maray taaqada kii baday maba oga hawshuu ibaday hoheeyana kamay baxo inaan haybshana ma huro naftaahay looga dhigay hoggaan buu igu hayaa